الله هنا حريستي وحى مجالا دبي دلك استوتج إمارات كعرب تلقوا آسي جنرال أحمد سهل عليه وكم دها سراكيشي دولة دحاء سوماليا وحنا آس كسر كان كني كقايب قلي رئيس الوزراء هراء حكومة فدرال كسوماليا مدن ساعد يسدو كلا جاليد سوماليا كل قن مجالا دبي دلك استوتج إمارات كعرب تا وريها يجا عبد الرزاق شبعان أيا إنه صور رمي الله هاو نحريستي وحا مالي نمدي شلعي هايد لغوح آساي مقالنا دوباية دالكاني ستاقة إمارات كعربتا جنرال أحمد سهل إريري او كمي دها جرانا لدي دولدي دحية سوماليا جنرالكا ايا مدوين كي يغدن بيسي كوحانو سنا مقالنا دوباية دالكان سلمر كاسينا هالكاسي حنو كيو هايي اوغو غيريو داي askan loo sameeyay jeneraalka allah uu naxariiste ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka soo qaltay xilalkii dawladdi dhexe ee Soomaaliya iyadoo sidoo kale ay ka mid ahaayeen masuuliyiin oo ka mid yahay Dr. Saaciid oo ahaa wasiir wasaarihii hore ee dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ka soo qayb galay qusulka dalkan isu tagay Imaaraadka Carabta magaalada Dubai u fadhiya qunsul Umar Cabdi Casiis iyo shacab aad u tira badan oo ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay jeneraalku jeneraalka ayaa xukuumadii dhexe ee dawladdi Soomaaliya ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen taliya ku xigeenka ciidamada qalabka sida taliya ku xigeenka ciidamada asluubta iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaaniga Allaha u naxariistay muddooyinkii u dambeeyay xanuun dartiina ugu geeriyooday laba maalin ka hor hadaba dadkii goobta ka soo qayb galay oo ugu horeeyo Dr. Saaciid ra'iisul wasaaraha hore ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo qunsul Umar oo isagu halkaas ka hadlay iyo shacab aad u tira badan oo iyaguna taxsi tiiraan yahay la u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Thank you.
si kastaba ahaatee allah u naxariiste jeneraal ahmed sahal ciriiri oo ka mid ahaa jeneraaladii dowladii dhexe ee soomaaliya ayaa ku geeriyooday laba maalin ka hor magaalada dubai isla markaasina shalay lagu aasay isla magaalada dubai cabdirasaaq maxamed siciid shabcaan somali channel dubai